Sideetihiin dhalinyaro ku soo dhawaada muuqaalkan maanta waxaan idin wadaa film lagu magacaabo Chang E. Filmku wuxuu ku bilaabmayaa sanadkii inoo sheegay inuu yahay 2019 wax walbana waxay isbedeleen 60 sano kor oo ku beegnayd sanadkii 2030 waxaana si xawliye isku bedelay cimilada adduunka oo dhan xitaa heer bani aadamku ay la kulmeen abaaro daba dheeraaday dadka dunida ku noolna waxay gaareen tiradii ugu badnayd abid xaaladuna markii ay faraha ka baxday bani aadamku waxay ku qasbanaadeen inay ka guuraan dhulka ayna hawada sare ka samaystaan dayax gacmeedyo gaadhaya ilaa 80 xabbo kuwaasoo ay ku noolaan karaan inta noloshooda ka dhiman si kastaba ha ahaatee dhowr sano gudihii bani aadamku waxay la kulmeen iyadoo 3 dayax gacmeed oo loo yaqaano dayax gacmeedka 8aad iyo dayax gacmeedka 12aad iyo dayax gacmeedka 13aad ay ku heshiiyeen inay samaystaan dowlad ka madax bannaan dhammaan dayax gacmeedyada kale ee la midka ah waxayna magac ahaan iskula baxeen jamhuuriyadda Adrian kadibna waxay dagaal toos ah ku soo qaadeen bani aadamkii ku noolaa dhulkii laga soo haajiray dagaalkaasina ma uusan ahayn mid iska caadiya laakiinse wuxuu qaatay 40 sano oo xidhiidha inuu sii socdo inkastoo dagaalkan ay qayb ka ahaayeen robot loo ekeysiiyey bani aadamka xaaladuna markay halkaas maraysay bani aadamku waxay isku diyaariyeen weerarka ay isku difaaci lahaayeen iyagoo samaysanaya robotis aad u horumarsan dhinac walba oo dagaalkana ka caawin kara inay ku guulaystaan kadib filmku wuxuu u wareegay kabtan Chang E taas oo ku soo toostay iyadoo ku sugan magaalo cidlo ah waxaana jiray robotyo u soo socday dhinaceeda si ay u dilaan maadaama ay tahay bani aadam laakiinse Chang E waxay isla markiiba iska difaacday weerarka robotyada iyadoo u isticmaalaysa qalab aad u horumarsan oo ay wadatay runtii robotiska way ku adkayd inay la sii dagaalamaan bani aadamka maadaama bani aadamku ay samaysteen hub si fudud uga adkaan karaa dagaalkuna markii uu sii dheeraaday waxaa goobta yimid robot kale oo aad isaguna uga horumarsan dhammaan robotyada kale ee la midka ah kadibna wuxuu rasaas aan kala joogsi lahayn ku furay Chang E laakiinse markii Chang ay isku dayday inay qarxiso robotka waxaan aragnaa in robotkan uusan si fudud ku dhimin karin dhib walba oo soo gaadhana uu iska xalin karo runtii Chang ma aysan haysan waddo kale oo aan ka ahayn inay damin u dhigto robotka si ay iyaduna u hesho fursad ay ku baxsan karto kadib Chang waxay ku soo daba dhowmatay baabuur yaalay goobta iyadoo qorsheynaysa in robotka ka toogato meel uusan ka soo dhaqaaqi karin laakiinse dhibaatadu waxay timid markii Chang ay ku mashquushay caruusad yar oo ka soo laalaatay baabuurkii ay ku dhuumanaysay markaas oo robotkuna uu fursad ku helay inuu gacanta ka toogto wax yar kadib markii Chang ay ka soo kacday rasaastii ku dhacday waxa isla markiiba isbedeshay jawiga magaaladii ay ku sugnayd kadibna waxaa layna baraa in Chang aysan ahayn midkii runta ahayd laakiinse in xaqiiqdu ay tahay in Chang ay ku dhimatay dagaal dhowr sano ka hor dhex maray bani aadamka iyo robotiska waxaana jirtay koox saynisyahana ah oo isticmaalayay koobiga maskaxeed ee Chang iyagoo isku dayayay inay ka samayn karaan robotkii ugu fiicnaa iyagoo awood u leh inay sii badin karaan ilaa ay ka dhigan karaan kuwo loo diri kara dagaal dhibaatada ugu weynina waxay ka taagnayd markii saynisyahanadu ay ku war heleen in robotkan ay kasoo koobi gareeyeen bani aadamka uusan samayn karin horumarkii ay ku taamayeen had iyo jeerna waxay kala kulmi jireen guuldarro joogta ah iyagoo aan garanayn dhibaatada ugu weyna halka ay ka jirto kadibna waxaa lana baraa madaxa kooxda saynisyahanadan wada qorshahan oo lagu magacaabo si hoyoon waana gabadh ay dhashay Chang Yi oo si joogtaha u daawan jirtay wejiga hooyadeed maadaama iyada oo yar ay ka dileen robotisko iyo sidoo kale San Hoon oo ah maamulaha mashruucan lagu horumarinayo aaladda robotiska ee u shaqeysa sida bini aadamka wax yar kadib San Hoon wuxuu bandhig gaar u sameeyey saraakiisha ugu sarreysa ee ciidanka si ay kor ugu qaadaan aaladda robotiska ay u adeegsadaan goobaha dagaalka bandhiggaasna waxaa lagu soo bandhigay robotkii lagu soo rakabay jirkii Chang markii madaxa mashruucan uu saraakiisha ciidanka si faahfaahsan uga warramay mashruuciisan iyo weliba isagoo soo koobid ku sameynaya taariikhda ka dambeysa dagaalka u dhexeeya bani aadamka iyo robotiska saraakiishu waxay u muuqdeen kuwo aad ugu caajisay mowduuca aadka u dheer iyagoo sidoo kale madaxa mashruucan ku wargelinaya
إن وحن أوضا أيسان أهين وح صورتا قل آه رونتي موقالك لوش الرحي آلاد روبوتسك آدك أوهر مرسن وحاكم موقتي إن روبوتسك لو أكيسين دون سيدة بني آدم دب آه أوكالي حتى إيضا لو سميني يجر إيا نرفع عن لغيش كي يكرين روبوتكي أغوهري إيسيني سياندو أي سو سارين وحا سيتو سلوغ لي مسكح دي إيا نرفيه يتشانج إيا غورتيني إني فائدوين أنقون دون تو كدب مادا حاكوح دي سيني سياندو إيا ودا مشروعا وحا يسكود دي دي إني سراكيش عيدن كا أمو چسو قاببك كالدوون إيا ودغمي دون روبوتكو سيكاس تبها آهاتي سراكيش وحي أشاگين إن روبوتكني ولي أوسان أدامي استرنين إن لو درشاقو ولين أو كوچي رتاو بركيسي محايا لمركي تشانج أي كوغول درستي دقالكي أغود دنبيي أي قشو وحا سيني سيهانادو كواد كاتي إني سراكيشا كداد عيان قرشوه دو عصوب إيا سيدا روبوتكني أولف القلة يدعضوين كعصوب دولدون ما أي سربن إني مالقلين دنبكو بحيص مشروعان مدام أي مرول بكلكون ميشرتي قول درشاوك تاه وحي يركد مركي بانديكو أو صور دمهاضي سي هويون إيا سانهون وحي يشين كولان قارا أو قرصون مركز أو سانهون أو أشاق سي هويون إني وليهاي ستتاقي ردي سؤودن إيا إن قدوميها وادا سر أو إيادا كفي لنا يوحي يابو هوين إني أو قبان دون تو كدب سانهون وحي أبدالي موضوعا وحونا أشاق إن حقيق دي هو يديد أي تاي تان إيادو نيرانتي دي إني قبتي حنون كا كانسر كا إسان ببادا كدعا تاس أو سببتي إن هو يديد أي كبير تكوحا علو شود أشاق استيهاشا سي أي داو أغوه شقبرد يذير لكن سوحا مركي دنبي خطر قشي حالة دو هو يديد قوان نكو قادي إني سوول بأبد بادي سقبرد يذير نسيب حمس مركي هو يديد أي دمتي ميد كيد وحا سوقاتي معاد كويا لهوذا سري كاس أو أوحل سارنا هرمارين تكنولوجيا دا روبوتيسكا كدب نوحو بلابي إن مسكح دو هو يديد أي كوحدان روبوتيس كواس أو أجيد كود أو أهاي إني دب أسو عليان نلوشي تشانج مادام أي أهد قبرد قيسيد أه أو أدو تقان الدقالكا رونتي معادكو وحي كفالة قادين وح برشاد قبرد يذير إيه وليب خرشادكو نلوشي دو أودن شان إيه صدن سنة كدب معهدكو وحو مركي أغوه ريسيكو قوليستي إن مسكح دي تشانك أي كوحران روبوت وصم يسان سيدة بني آدم عادي أوكالي وحينا حيطة كبدلين مقعي تشانك إيغو أبحيني تشانك إيه مركي إيدونا أي ويناتي قبرد يذيريد إيسي هيون وحينا قطي ميد آدوغو تخصوصتي دينا عا تكنولوجيا دي إيه هرمارين تروبوتيسكا وانا سبب تكينتي إنشان إيه صدن سنة كدب هو قامية لغا ديغا إسلام مشروعي ديب لغو سعليني يهوية دي تشانك إيهدو أجدد أغويني أي تهي إن مركو هرا ديب لغو سعلي حسوس دي تشانك سي لغو سعلي حسوس دي دن وحي مرر بدن إسكو ديين إني تيشاب أهان كو قليان دقالو ملا أوالا رونتي تيشابوين بدن كدب سيني سيهنودو إلا إيه هدو كميسان قوليسان قرشو هو دا كولان كاس كدب وحان أرقنا إيهدو سيني سيهنودو أي إسكو ديين إني هرا أودما استيران مشروعي أي سو ودين مشروع عاسين وحو أغو دنبينتي maalmo kooban kadib ku soo dhamaaday si guul leh inkastoo robotku uu markii ugu horeeyay ee uu soo kacay uu isla markiiba dareemay xanuun aad u badan oo ka haystay dhanka qalabka lagu rakibay laakiin sa robotkani qaybta feeraha iyo madaxaba wuxuu ka ahaa bani aadam caadiya xanuunkan waxa uu keenaysay qalabka biraha ee lagu xiray kadib robotku wuxuu bilaabay inuu siinay sahnada weydiiyay waxa ku dhacay jirkiisa maadaama wali ay si fiican u shaqeynayso maskaxda chang gabadha ay dhashay chang waxa iyaduna isla markiiba systemki kadimisay qaybta dareemayaasha xanuunka ay ka cabanayso hooyadeeda lagu bedelay robotka laakiin taas waxay sare u sii kicisay dareenka robotka iyadoo siinisyahanada ka dalbanaysa inay u sheegaan wixii ay ku sameeyeen taasna waxay runtii cadeynaysay in maskaxda bani aadamka ee lagu xiray robotku in iyadana uu soo gaaray dhaawac weyn ayna aad u adag tahay inuu hore u sii shaqeeyo sidaas darteed si hooyoon waxay amar ku bixisay in dib loo kala furfuro dhammaan qalabka lagu xirxiray maskaxda hooyadeed iyadoo qorsheynaysay inay mar labaad dib u soo kicin doonto maalintaasi hooyoon waxa la joogay siinisyahan ka tirsan qaybta shaybaarka kaasoo u sheegay inuu aad ugu faraxsan yahay inuu ka shaqeeyo xaruntan welibana qaybta dib loogu soo celinayo chang e sababtoo ah had iyo jeer wuxuu taageero weyn u ahaa chang koor intii aysan ku dhiman dagaalkii ugu dambeeyay ee ay gasho laakiin saruntiisi hooyoon waxay u sharaxday in hooyadeed aysan weligeed rabin inay noqoto geesiyad lagu faano kaliyan waxay ku dadaali jirtay inay gabadheeda u raadiso daawada kansarka taasna waxay markii dambe sabab u noqotay in hooyadeed ay safafka hore uga biirta dagaalkii ka dhanka ahaa robotiska maalintaasi hooyoon waxa lagu sameeyay qalinkii lagaga daweynayay kansarka waxayna sidoo kale ku beegneyd maalintii hooyadeedna ay dhimatay laakiin shan iyo soddon sano kadib marmarka qaarkood si hooyoon waxay si aad isku weydiisaa sababta hooyadeed ay nafteeda ugu hortay si ay u badbaadiso bini aadamka kale iyadoon xitaa gabadheedu inay caafimaad qabto ka warhaynin kulankaas kadib si hooyoon waxay soo raacday
qaaday mid ka mid ah tareenada mara magaalada waxayna tareenkaas gudhihiisa ku aragtay hooyo inanteeda yar sasabaysa kadibna waxay dib u soo xasuusatay maalintii ugu dambeysay ee hooyadeed aragtay maalintaasii hooyoon waxay isku diyaarinaysay qalliin hooyadeedna waxay gabadheeda u rajaynaysay nasiib wacan koor intii aysan iyaduna u soo bixin goobta dagaalka maalintaas Chang waxay gabadheeda yar u ballan qaaday inay dib ugu soo laaban doonto maalin ay ahaataba xasuustaas kadib tareenku wuxuu soo gaaray halkii uu u socday si Huyun waxay soo aaday inay ka qayb gasho imtixaan sanadle ah kaas oo qof kasta qasab ku ah inuu ka qayb qaato sanad kasta si kaliya uu u cadeeyo inuusan ahayn robot inta lagu guda jiray imtixaankaas qof walba waxaa la weydiiyaa su'aalo kooban oo la xiriira dareenka iyo akhlaaqda taasna waa tijaabada ugu mudan in lagu kala ogaado in qofkani uu yahay robot iyo in uu yahay bani aadam maadaama ay aad u adag tahay in waqtigan la kala saaro bani aadamka iyo robotiska imtixaankaas kadib si Huyun waxay u timid daktarkeeda gaarka kaasoo si murugo leh ugu sheegay in buradii laga gooyay yaraanteeda ay mar laba dib ugu soo noqotay sambabada jirkeeda arinta aadka u naxdinta lehina waxay ahayd in markii qiimeyn lagu sameeyay burada ku taala jirkeedu iyo weliba inta ay qaadan doonto in laga daweeyo ay gaadhaysa 3 bilood oo kaliya ayna dhici kartay inay badhimato 3 bilood gudahood taasna waxay la micna tahay in qalinkii lagu sameeyay yaraanteeda uu ahaa mid aan waxtar aad u weyn lahayn kadib daktarku wuxuu u sheegay in tallaabada ugu fiican ay noqon doonto si kaliya ay uga badbaado inay dhimato in maskaxdeeda la koobiyeyn doono kadibna loo wareejin doono dhanka robotiska maadaama sharcigu uu aad u ilaalinayo dadka sidan door bida si kastaba ha ahaatee dhakhtarku wuxuu u xaqiijiyey inay jiraan 3 nooc oo ay kala dooran karto kuwaas oo loo kala yaqaano A iyo B iyo C nooca A waa nooca ugu qalisan dhammaan robotiska waana nooca ugu sarreeya ee u dhaqmi kara si la mid a sida ay u dhaqmi karaan bani aadamku oo kale nooca B waa nooc ka qiimo jaban nooca A balse luminaya xuquuqaha ay leeyihiin bani aadamku dowladun waxay noocan diiradda u saartaa si kaliya ay addoommo ugu noqdaan bani aadamku oo kaliya nooca C waa nooca ugu khatarta badan xitaa ka qiimo hooseeya labada nooc ee kale kaasoo aan dadku ula dhaqmin sida bani aadamka oo kale hooyadeed Chan waxaa iyada hore loogu dooray nooca A maxaa yeelay dhakhaatiirtu waxay ka faa'iidaysteen saboolnimadii haysatay waxayna Chan qoyskeeda siiyeen lacagtii qalinka loogu sameynayay gabadhooda yar iyagoo xitaa kafaalo qaadaya kharashaadka nolosheeda oo dhan kadib si Huyun waxay dhakhtarkeeda u sheegtay inay doonaysay inay ka soo fikiri doonto midkii ay dooran lahayd markii si Huyun ay kasii baxsay dhakhtarka waxaan aragnaa in sidoo kale dhakhtarkuna uu yahay robot kaliya lagu rakibay maskaxdii bani aadamka si Huyun waxay iyaduna dib u xasuusatay maalintii madaxda sare ee shirkaddu ay yimaadeen gurigooda kadibna ay ayadeed ka codsadeen inay saxiixdo heshiis u ogolaanaya in maskaxda gabadhooda ay u isticmaali karaan inay ku xidhaan robot taas beddelkeedna waxay qoyska u ballan qaadeen inay ka saari doonaan nolosha saboolnimada ee ay ku jiraan ayna sidoo kale bixin doonaan kharashaadka qalinka lagu sameynayay gabadhooda yar maalintaas ilaa iyo maanta si Huyun waxay mar walba daawataa muuqaalka wajiga ee hooyadeed lagu rakibay robotka inkastoo maalmaha qaarkood ay maalinta oo dhan ugu dul dhammaato inay soo booqato jidhka hooyadeed ee la geliyay koomada kaas oo saynis yahanaduna ay ku hayeen qol gaara si ay uga ilaaliyaan in maskaxdeedu ay qudhunto maalintaas maalintii ku xigtay kooxdii saynis yahanada ee si Huyun ay hogaaminaysay waxay isku dayeen inay sameeyaan nuqul cusub oo ka samaysan maskax iyagoo isku diyaarinaya inay ku tijaabiyaan robotka Chang laakiinse San Hon oo ahaa madaxa mashruucani wuxuu bilowgiiba doonayay inuu sameeyo wax ka duwan si uu isugu dayo inuu natiijo cusub ka helo tijaabadan wax yar kadib Chang waxay ku soo kacday iyadoo xanuun aad u xun ka dareemaysa nabarka ku yaala lugteeda kadib si Huyun waxay bilowday in markii ugu horreysay daawato sida hooyadeed ay u xanuunsanayso markii Chang ay isku dayday inay u dagaalanto si geesinimo leh xaaladdu waxay noqotay mid aad ugu xun taas oo sidoo kale u horseeday in laga guuleysto si kastaba ha ahaatee markii robotisku ay bilaabeen inay dilaan Chang siinisahnadu waxay la kulmeen iyadoo maskaxda Chang ay bilowday inuu u shaqeysa si ka xawaara sareysa sidii ay ku ogaayeen markaas oo Channa ay bilowday inay u dagaalanto si aan caadi ahayn iyadoo kaliya feer kaga adkaanaysa robotiyadii kale dhibaatadusa waxay timid markii ay Chan joojisay dagaalka iyadoo u malaynaysa in uusan ahaanin robot kale laakiinse hal mar laga toogtay qaybta maskaxdeeda
تاسن وحسيدو كلا خلخل قليسي قيبتي مسكحدة إيه لغورة كيبي تشانج لكن سمدح مشروع عن وحوكلي كفر حسنا سيدا عجيب كلا يودق على انتي تشانج مدام اي اوه هيد مركي اوه ريسي إيه سيدا اي سميسو معلين تي كوحكتي كوحدي سيني سيهنادو أوردي موحي كسو بحين شاي باركا وحين او سفرين حارون تقوين إيه شركة دا اي او شقيان وحا سكن حسي مركي إيه لقل مين مدح عصوب اي واحدة هرمارين تربطيسكا تاس او كور قليسي إن وقت حادر كان او سنشوغين قدوميه تاس بدل كيسان هون وحو بلابي إنو كو قصلا كوحدن كسو دويسي حارون تا إساقو يسوي ديني باهيد وين إيه لاقبا واحدة هرمارين تا سبب تو اه شركة دو ويليجين ميسان يالان واحدن وانا مركي او هوريسي إيه لعركة شركة دا اوليه واحدة هرمارين تا سفر كاس كدب كوحد وحي سيودة جيرا ديب او صلا بتن شاي باركا سان هون وحو سيودة افلقادة شقالها عصوب مالما كوبان كدب إيضو كوحد اي كود داليان هرمارين تا چانج وحال غوصو ورقلي إنو يمد قدوميه اي دونيين سان هون وحو وديسيون إن سوقا داتي امتحان كيدي سان الله أها سببتو اه امتحان كان قفل بوحو اوها مهم سلوه بي إن مسكحيين او في عيني هيا إن كلاي انتي وده هذا الكود اي وتين وحي سوقارن حفيسكي او كسوقي قدوميه وحاس لياب نقطي مركي سينما فلانا او استاق او قل لي مدح مشروعو إيادو لي نوشيجي إن دب أهانتي او يهي ربط او دوشا كما عملو قدومية تشيرمان لكن ساسي هويون وح فكرد اه كميسان هايسان قرشاه قدوميها كدب قدوميه وحو اوشاقي إن كلي او قوي مد إن كور قليو إن إذا مدي إسبهايسيجي تشمورهيد أدريان أي كلا صحيح دين هشيس نباديد كاس او معنيسون او يهي إنو دمادي دقالكي او دحيي وان لو بهنين إن ما تكدب أي سيوذان رب تسكي أي وذين لكن سو قدوميه وما تحكلي حتى علم باريستي أي كسميين تشانج وحونا كسو قادا سيدي ميد آن معنى لهين إساقو كلا تلنية إنو او استعمالان سيدي شقالك قري كدب قدوميه حو مركي اوغو هريسي سيحاد او قرتي إن دب أهان تي او سان هون او سميستي سي اوغو قادو قرشياشي سا كدب سي هويون وحي قدوميه كعصتي إني دوني سي إني بحضو إيادو قرشيني سي إني هرا أسي وضطو مشروع هويدي لكن سي قدوميه حكور قليي إن دوان حرون تشايبار كالاقا قادي دونا تشانج دور ساعدود كدب سي هويون وحي دب اوغو سوال لابطي شايبار كا إياد إيا كوحدي دون وحي مركة هرا دوبيسكو سمينيين لمان قاباوكا كالدوان اي روبوتكو اوغو فالعلني تيشابك استو اولوغو سمينيو كور انت ايسان واح بدلاد اهكو سمينين هدف يدي سا لباتادو سا وحي تيميد مركي سيني سهندو اي كور هلين إياد روبوتكو اوغو سي دح ديماني تيشابادو قده هيدا واح والبن وحي ام مقدين كوو فراها كسي بحيا مادام ان حتى لچوچين كرين سيستم كمسكاح دا اي روبوتكو اوغو شقيو كدب سي هويون وحي أمليني إني تاي مالنتي أقدم بيسي أي عركتو هويدهيد كدب مدح مشروع عنو حسي قوسي سجودي إنو لوك تكتوك تربطكا سي أي أقفو ذاتي إنو تشوشي دقدقاقي سفراها بدن لكن سو حالياب نقطي مركي دمان سيستم كربطكا أودن أي دمسي سي هويون سي أي كلي هويدهيد أقبت بادسي إن دباتوين واوين لسو غارسيو تاسن وحي سبب أو نقطي إن مدح مشروع أو حناقسني أوغوهن تبو إن أدلي دون هدي أي سندب أشيدن سيستم كأوكو شقيا روبوتكو رونتي تاني واح عبسيه كميسا ريبين سي هويون واحين كلي اوغيد اني تاي قفك كلي اسيفي عن افهنسن قابك اللو مامل لكورا سيستم كاي كو شقي سو هويدهيد مدح مشروعون اوود اموسا لاهين انو ديلو حتى انو سو غارسي ديباتير كدب سي هويون واحي شقاليه اي لشقيني سي اوغم هاد عليسي سيدي واناك سنيد اي ولسو وذين مشروعان ايادو اوشيكي سي ان لغاري وقتي لچوچين لها مشروعان اي سو وذين مدد آدك اوبادن مالما كوبان كدب سي هويون وحا سي اد اوحن اوغو سوكا عي حنونكي كانسر كا ايادا ولبا اسكاين دا تري سا حنونكا اي كد ريمي ساسن ببادا وحين كليو حوغا ساري چرتي اني كان تراشو حوكتي مسكاح دا اي هويدهيد ان كستو غوردن با اي كوار هشي ان ميد كامي دا سيني سهندي لاشا قيني يي او ايب جي قيبتي مسكاح دا اي هويدهيد او كاها يي سيدا ستر تي سي هويون وحي سلامركي بدب اوغو سوالا با تي حرون تا شاي باركا ايادا سي هور مريسا ميد كامي دا شقالاها شاي باركا وحي سلام فلانا ام شي حوغاه سنقد اه او كا ايمانيس غودها قولكا كدبن waxay ku soo garacday albaabka markii laga furayna waxay isla markii waxa ku soo dhaaftay albaabka waxay si aad uga naxday markii ay aragtay robotkii hooyada lagu bedelay oo si qorsoodi ah lagu soo xaristay qolka kaas oo aan xinnin wax dhar oo asturaya jirkiisa xanaaq dartay si hooyoon waxay asturtay jirka hooyadeed kadibna waxa shaqaalaha xog uga qabtay cunaha iyadoo weydiinaysa sababta ku kaliftay inuu sidan ula dhaqmo robotka kadib shaqaaluhu wuxuu isku dayay inuu u sharro
farxo in xaqiiqdii robot kan lagu rakibay hooyadeed uu yahay robot kaliya raaci kara amar kasto ay siiyaan bani aadamku isagoo waliba u sheegaya in robotiyada qaar kood markii la farsameeyay in lagu talagalay in xitaa uu xiriir hoose la sameyn karo bani aadamka maadaama sidoo kale Chang iyaduna ay ahayd mid caan ah dadku waxay ku fikiriyeen inay ku bixiyaan lacag malaayiin dollar ah si kaliya ay u geystaan guryahooda iyadoo si huyun ay aad uga xuntahay inay maqasho warkan waxa isla markiiba kasoo baxday qolka waliba iyadoo la ilmeynaysa maalintaas wixii ka dambeysay waxay bilowday inay waqtigeeda oo dhan la qaadato andaroodka hooyadeed ilaa ay ka sugto inta xarunta shaybaarka laga qaadayo waqtigaas Sanhoon wuxuu u muuqday sidii mid niyad jabsan isagoo u malaynaya inuu lumiyay kalsoonidii uu ku qabay gudoomiyihiisa maadaama laga joojiyay mashruucii ay soo wadeen sanadaha badan si huyun iyadoo iska indhatiraysa dhacdooyinkii isxigxiga waxay si toosa u soo gashay qolkii uu ku jiray robotkii hooyadeed kadibna waxay bilowday in robotka ay u shido qaybta dareemayaasha ayna sidoo kale u xaqiijisay sida ay wax walba u jiraan markii robotku uu dareemay qaybta xanuunka si huyun waxay u sheegtay in iyadoo dhaawacan ay kasoo badbaadiyeen cadowga sidaas darteedna ay doonayaan inay ka caawiyaan inay dib u habeyn ugu sameeyaan dhammaan jidhkeeda oo dhan markii si huyun ay wax walba u sharaxday robotka ayna bilowday inay damiso sistamka oo dhan waxa sinan filana mar labaad u bilaabantay in si xawliya ay u shaqeyso maskaxda robotku uu ku shaqeeyo markaas oo Chan ay weydiisay in gabadheedi yareed ay ka badbaaday qalinkii lagu sameynayay hadalkaasina wuxuu ka ilmiisiyey si huyun waxayna ugu dambeyntii garwaaqsatay in ay dib u soo laabatay maskaxdii rasmiga ahayd ee hooyadeed kadib Chan waxay u sheegtay inay dareemaysay inay gashay dambi aad weyn sababtoo ah intii lagu guda jiray dagaalka waxaa sinama filana uga luntay hadiyaddii ay gabadheeda yar ka soo qaadatay koor intii aysan gelin qolka qalinka runtii hadiyaddaasi waxay markii dambe galaafatay nolosha Chang waana sababta keentay inay ka mashquusha tijaabo kasta oo ay ku sameynayaan saynisyahanadu oo hin darteed si huyun waxay adkaysan kar weyday ilmada ilaa ay ka fikirtay go'aankii ay ka gaadhi lahayd si aan looga kaxaysan robotka lagu rakibay hooyadeed markii la soo gaadhay maalintii ku xigtay si huyun waxay isugu yeedhay saynisyahanadii la shaqayn jiray waxayna u sheegtay inay doonaysay inay sameyso tijaabadii ugu dambeysay ee robotka hooyadeed intii qolka shaybaarka lagu guda jiray si huyun waxay si qarsoon oo degdeg ah u tirtirtay dhammaan qaybihii aan la aqoonsan ee maskaxda hooyadeed kadibna waxay si hoose dhegta ugu sharaxday waxyaalaha macquulka ee ku dhici doona marka la kaxeeyo tijaabooyin isxigxigay kadib markii ay soo dhammaadeen dhammaantood saynisyahanadu waxay ku warheleen inaysan wax isbeddel ahi uusan ka muuqan robotka si kastaba ha ahaatee robotku waxaa markii dambe soo kaxeeyay shaqaalaha markaas oo Sanhoon uu bilaabay inuu dib ugu soo laabto qolkiisa laakiinse waxaa galay shaki aad weyn wuxuuna isla markiiba dib ugu soo laabtay xarunta shaybaarka wuxuuna shaqaalaha weydiistay in si tartiib tartiib ay dib ugu soo celiyaan muuqaaladii ugu dambeynaya ee laga duubay markii robotka lagu sameeyay tijaabada waxaana soo baxday in robotka aan la toogan xaqiiqduna ay tahay in isagu uu si toosa u hakiyay dagaalka taasna waxay aad uga yaabisay dhammaan saynisyahanada oo aan hal mar xitaa fahmin in robotku iska dhigayay sidii in aan weli loo dhammaystirin qaab dhismeedka maskaxdiisa intii saynisyahanadu ay isku mashquulsanaayeen waxaa silama filaana u yeedhay dhawaqa khatarta ee xarunta sababtoo ah Chang waxay si toosa u bilowday inay markii ugu horreysay la dagaalanta shaqaalaha shaybaarka si huyun waxay dib ugu soo laabatay shaybaarka waxayna isla markiiba tirtirtay dhammaan xogta mashruuca asalka ee hooyadeed Channa iyadoo raadsanaysa hab ay kaga baxsato xarunta shaybaarka waxay silama filaana ula kulantay qol ay ka buuxaan boqolaal robotis ah oo iyada oo kaliya laga koobi gareeyay isla markiiba waxaa qolka soo galay ciidamo robotis ah Channa waxay ku qasbanaatay inay iska difaacdo inkastoo ay ahayd markii ugu horreysay iyada oo maskaxdeedu ay joogto ay gasho dagaal rasmiya haddana waxaa nasiib wanaag ka soo gaadhay gabadheeda oo ka caawisay inay kantaroosho robotkii dagaalku kula jiray hooyadeed waxaana hooyadeeda u sheegtay in labadooduba ay ku wada jiraan xarun weyn aysanna fududeyn inay si fudud uga baxsadaan laakiinse runtii Chang ma aysan ogeyn in si huyun ay tahay gabadheeda yarayd kaliyan waxay ka shakisaneyd sida naxariista le ay mar walba garabka u siinayso wadahadalkoodana waxaa kala jaray markii qolka ay kasoo buuxsameen robotis wata hub aad u tayeysan kuwaas oo soo qabtay hooyada iyo gabadheedaba kadibna waxay bilaabeen inay toogasho ku dilaan Chang markii ay dul yimaadeen meydkeeda si ay u hubiyaan waxay ka naxeen markay arkeen in qaybta maskaxdeedu ay faaruq tahay taas oo la micno ah in intii muhiimka ahayd ee ay u socdeen laga saartay jidhka robotka sidaas darteed waxay dib u eegis ku sameeyeen dhammaan muuqaaladii ay duubeen kaamirooyinkii ku xidhnaa qolka waxaana soo baxday in runtii si huyun ay qaybtii maskaxda kala baxday robotka hooyadeed
دبدد ايدو او وريجيني سربط كلي او امان اه او ايكو الاشان كارتو سي كلي اي او خيان تعيدن كا امان كا مركي لسودة اي سي هويون واحي ترين كلاسوفو شي ربط كي ايكو صوحي دي قيبتي مسكاحة اي او هيدد ايكو شقيني سي واحا سلاياب اهد مركي قده ترين كو اوكو سي سوغي سان هون كاس اوكو ايدي اني سن اوهو كان سنين امرادة قدوميها كدب نووحو بلابي انو اسكدرو هويد اي قبرديدا ونو هويد اوشيك ان قبردن اي تاي قبرديدي يريد اي لغو سميني قلنكا لكن سسان هون وحو اد اوغا حناقصانا مركي سي هويون اي سن واح وربحين اه اوغا شيكين ان حتى اي دب اصول لابطي قيبتي مسكاح دا اي هويدد كدب نووحو بلابي انو سلم فلانا قربك اوغا توكتو تانك نو حي ايضو عري سن وير ركوسو قاد دي سان هون لكن سن مركي حبدو اي سان هون كقدع دا قيبتا ايشا وحو مركي اوغو ريسي اساغون حقيق سدي انو يهي روبوت مركز او سي هويون اي اوغي يدي انو يهي ادون او شقايه قدوميها هذا الكاس نوحا اد اوغا حناقي سان هون مركز او بلابي انو كشقي سيو لمن اوذيه لوغو تلقلي انو اسكو دفاعو هدي او غلا دقال حالة دقال كون مركي اي اد وحماتي حتى وحو خلخل سو غاري قيبتي سعود كا اي ترينكا چانج نوحا كلي اسكو دي سي اني سي اون اوغاد كا تربط كا كالي مركي سي قرشيسان اي اوغو دواتي اني قبي اهم بكتور تترينكا وحا ايغونو قوبتي مدى روبوتيسك امانكا كدب روبوتيسك وحي اسو دوادين ترينكا وحينا بلابين اني هال مركوسو ودا بوذان اينا دقال توس لقلان چانج او كليكو اه توبانان روبوتيس اه او اد او هر مرسن مركي سي هويون اي اراكتي حالة دوحون اي كوچرتو هويدهد وحي اسكو ديدي دي اني كچوچيسا ان روبوتيادو اي ديلان نسيب حماس وحا قدال اسو توري ميد كميدا روبوتيادا تاسن وحي رونتي اد او غاري سي سي چانج اني اراكتي قبرديد او خطر كوچرتا وحينا كو ديري قلسي ان مركلا اي نقطة ميد ادو دقال بدن او سيفو دود كبر برين كرا دمان روبوتيسيادا كلا اي سو هاري إلا سان هون اي كسو تورتي ترينكي اي سارنيد نسيب حماسي وحو فرصتكو هلي ان او ديب او سو لابتو إساقو غرب كهلي يميد كميدا روبوتيادا كلا كدب وحا مركلا ديب او بلامي دقال كلا او دحي سان هون اي چانج ان كستو ترينكو او سو غاري مغالدا هدن روحيتان كلا بدا ترين اي سكو دكسن وحي سبب او نقطي ان ميد كميدا او هوس او سي دعو سي هويون وحي غرب سي سي هويدد سي اي اوغا بدباد سي اني كدعادة ترينكا نسيب حماس وحا ترينكا لباد صور راعي سان هون او اساق اي ترينكو با اي كسور دعين جيدكي هواد سير اي دول مريين وحي يركدب ترينكو نوحو سو يستاقي اغاقار كبور هوستي دا چاقن وحي دوني سي اني در يشا نبر كراساست اي سو قادي قبرد دا لكن سي وحي هال مر مقلين ربا تيسك امانكا او كسو وچهن سي دا ستارت سي هويون وحي هويدد او شرح دي اني سن وقت بدن او هارين حتى هدي اي بدباد اني سن كبدباد دونين عذر كحون اي هيا وحنا سيكستو هويدد اغلا تاليسي اني كبحسطة قوبتن اي ندب او بلابة نلوشيد عصوب انكستو چانج اي كدي دينيد عصيغة قبرده دا هادن وحي سيدب بدن غوردن با اغاق بشي عصيغة قبرده دا وحنا مركي اغدن بيسي غاليسي لابتا مركز او سي هويون اي ايدو ندب او سو حسوستي سيلامي دا سيدي مركي اي يريد هويدد اي او غاليسي لابتا وحي يركدب چانج وحي كسو بحدي ترينكا مركز او سي هويون اي هويدد او رجيني سي نسيب وعن إلا اي كدمتو ايدو او دريمي سي اني قادي وقتكي غيريدا فيلم كون وحو كسو دمان دونا مركي چانج اي كسو بحدي قداها ترينكا وحي سي توسو او سو دحقشي قداها كاينتا وحي نسي ادو او غسو فغاتي بني آدم كستو او دونيا اني مركلا او استعمالان تيشابوين كو دقاركا اه ايدو دريمي سي ان هدا اي كون راحي سندون تحرية ديد عصوب waxa rajaynaya inaad ka heshay qaabka aan kugu soo gudbiyay hadii aad soo gaadhay halkan waxaan kaaga mahadcelinayaa dhageysigaaga iyo daawashadaada oo aan hadii aad jeclaysatay inaad nagu soo biirto waxaan ku leeyahay ku soo dhawow hanay loobin inaad like noo tiraado muuqaalkan si dad wanaagsan oo adigoo kale ah ugu gaadho